waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسود وهذا وروحي عالم كنجسو قاري وأن كجاي مانا يا حرمت الدحية تلفزيون كسومالي شانل إيه مجلد لندن قد بدأ وركان أقول دور كورونا وحا كم إذا قدوميها بارمانكا سومالي يا محمد عثمان جواري يا مانتا وحا وقلها بارمانكا وكلن كوي شيء مجلد مقدشو كور أخرية تاريخه أي سومرين قل ياشا شرع دجنتا إيه دلك سومالي baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu doortay hoggaanka sare ee baarlamaankaas uu yeelanayo sanooyinka soo socda iyadoo gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland loo doortay Saciid Xasan Shire aqeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay soo dhaweeyeen doorashada loo doortay xilka gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Saciid Xasan Shire madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Farole waxa uu maanta xariga ka jaray xarumaha xafiisyada iyo socdaalka ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe wasaaradda kalluumeysiga ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay xiisadda ka taagan khilaafka xarunta kalluunka ee magaalada Berbera agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta qaranka iyo barasaabka gobolka Gibeley ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen gudoomiyasha deegaanada hoos yimaada gobolka Gibeley iyo waliba isu deewayaasha kala duwan ee gobolkaasi iyadoo ay bilaabanayso tartankii ka dhexeeyay xisbiga talada haya ee kulmiye ee Somaliland ayaa mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilkaasi waxa uu magaalada Burcuq ka dhawaaqay in uu yahay musharax bulshada ku dhaqan magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan waxa ay u istaageen ismaha waddo 5 kilometer ah oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka ee ku dhaqan magaalada Baladweyne wararka caalamkana daawadayaal waxa ka mid ah waxaa dib u dhacay wada hadaladii magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia ay ku yeelanayeen xubnaha kala duwan ee wada xaajoodka uga bilaabanayo magaalada Addis Ababa ee South Sudan ama koonfurta waddanka Sudan ee ergadii madaxweynaha iyo waliba madaxweyne ku xigeenkiisii hore oo haatan dagaal ay isaga soo horjeedaan intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoona daawadayaal iminka u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah kadibna waxaan idiin soo gudbin doonaa warka oo dhammaystiran gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayaa maanta kulan uu ku yeeshay baarlamaanka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Muqdisho waxa uu kaga hor sheegay taariikhii kala duwanaa ee ay soo mareen golayaashii sharci dejinta ee waddanka Soomaaliya wariyaha Soomaali Channel uga soo warramay magaalada Muqdisho Ibrahim Sheikh Hussein Sheekeye ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho kulankani oo ahaa kalfadhiga saddexaad kulankiisa 49aad ayaa waxaa soo xaadiray 182 xildhibaan iyadoo uu shir gudoominayo gudoomiyaha baarlamaanka waxaana gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu xildhibaanada ka horjeediyay daraasad ku saabsan taxanaha ay soo mareen golayaasha sharci dejinta Soomaaliya gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka sheekeeyay waxyaabihii kala duwanaa ee ay soo mareen golayaasha sharci dejinta Soomaaliya laga soo bilaabo baarlamaanadii hore ee dalka Soomaaliya hadii ahaan lahaayeen kubii ku meel gaarka iyo kuwa kale intuba isagoo ku keenay baarlamaanka haatan jira
ولكن الحكومة السياسية دراسات لجسم تحنها قرياشي مفيد الصومالي الصويا هذا أي قرياشي قوي من جرين ماذا حضوري يقولنا ذا إقالان جرين دراسات وحي قوميسا قرياشي شد مفيد تأكهر كري لبرا طوال الصوماليا وقوكا لتريك عمت محمير دي إنجليسكا يوصايا في تليانيا وكل دول يكون السلام بقول الله منك أي تعبوا عن ذلك الجمهورية الصومالية إنت أي صومالي وطلوبين لغضا قبل وحا كهمت علي قريال شعيد الجن ومكي هراء كل اسماء حق مقعابد كتبنا دورشة متكستو غير كاس غيبها سكمي لها وقوية لنكرا تحاني أكارا ها ها تقول هدي أي أحايين قريال سجوتا وهو جاري أيضاً لون فيرين قاب أيكون اسمه أما أيكون ما جاء منه برلمان كرسمي أنكوا أنكوا ملقاك حتى شفينا أولا بسي لباتك يا أغسطو لبقوا ملمية طبعا وركب قومية هاي لهم بقول إيه فدوات لبشان فدو وحانا بجور لون دوتي مدرم محمد شاو سنان جواري بدوبي أحان لون دوتي سبيل لباتك يا أغسطو لبقوا إيه لبقوا إبراهيم شيخ حسين شيخ يا سومالي شانل مقديشو دورشدي سيدا وين لو سوغيي كسونهسيا دولت غوبلادكا بوتلان بارلمانكا دولت غوبلادكاسي ايا مانتا وها كو غولايستاي خيلكا غودوميها بارلمانكا دولت غوبلادكا بوتلان سعيد حسن شيري او اساغو كاميدا خلبانادا بارلمانكا هاتانا نوقدي غودوميها عصب بارلمانكاسي waxaa sidoo kale loo doortay xilka gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka laba ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland gudoomiyaha ku milgaarka ee baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu haatan soo dhaweynaya gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Puntland u yeeshay Saciid Xasan Shire wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland weeye haatan waxa uu ku guuleystay inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland ee cusub waxa uu gudoomiyaha u noqon doonaa baarlamaanka Puntland shanta sano ee soo socota dawladda dhalanaysa 14ka 8da bisha January sanadka 2014ka gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Puntland Saciid Xasan Shire ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiinta rugcadaaga ah ee aadka looga yaqaan gudahaanba gobolada Puntland waxa uu gudoomay oo gudoomiyihii hore ee ku meelgaarka uu ka gudoomay xil wareejinta uu sameeyay ee xilka uu ku wareejiyay waxa si maandaqaya waxa kale oo maandaqaya saaxiibaday xildhibaanadii sharafta lahaa oo aan tartamay oo markii hore aan sheegay inaan la shaqeynayo haday guuleystaan haddana ka rajaynayo khudbadahooda ay jeedin doonaan inay yanay la shaqeeyaan anigoo ku faraxsan inaan tartamay oo ay sida sharciga oo walaalnimada ah inta haddaan ka gudbo waxaan kaloo mahadnaqayaa guddiga doorashada waday shaqada waday iyo gudoomiyahoodii waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidamada amniga iyo saraakiisha madaxda dowladda oo hawshan ilaa inta xildhibaanada soo magacaabay u heelanayd inta haddaan ka gudbo aniguna waxaan codsanayaa inaan lay hambalyeen lay ducayo xilka lay dhiibay inaan ku guuleysto aanan noqon mid ku fashilma inta ay igu soo ducaysaan sidaas waxaan codsanayaa doorashada in halkeedii ka socoto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aqaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdishana waxa ay soo dhaweeyeen doorashada loo doortay xilka gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Saciid Xasan Shire waa kan wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag warkan ka soo diray magaalada Muqdisho qaybaha kala gudisan ee shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen gudoonka cusub ee baarlamaanka Puntland loo doortay waxa ayna shacabka soo jeediyeen talooyin ku wajahan gudoonka oo ku aadan in gudoonkaasi uu ka shaqeeyo midnimada ummada Soomaaliyeed hadaba qaar ka mid ah shacabka oo magrafoonka la dhex qaaday telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa waxa ay dhiibteen aragtiyadani waxaan leeyahay Puntland waa dal iyo dad Soomaaliyeed waa
waxay ka mid tahay halbowlaha Soomaaliya waxaan kula talinayaa inuu ka shaqeeyo minnimada wasi soo dhaweynta wasi soo jiidida ummada Soomaaliyeed iyada oo maaragtay ay ka taagan tahay Soomaaliya lagu jiro wax la yiraahdo dhig joojin iyo sidii ummada Soomaaliya xal loogu heli lahaayo Soomaali weyn ay dib u soo noqon lahayd waxaan kula dardaarmayaa inay la shaqeeyaan waxaan kula dardaarmayaa wixii wanaaga inay kala shaqeeyaan waxaan kula dardaarmayaa ummada Soomaaliyeed ee reer Puntland inaysan marnaba ka bixin waxa la yiraahdo xayndaabka Soomaalinimada wixii wanaagsan ee Soomaalinimo ah ee ahliyada ku jirto ee Soomaalinimo ku jirto oo midnimo ku jirto inay soo dhaweeyaan oo cid kasto ee Soomaali ah oo Soomaali u danqanaysa inay soo dhaweeyaan intaas aan kula dardaarmayaa waxaan u aragnaa mid wanaagsan maxay yeelay waxaan rabnaa in lagu wada deysado oo gobolada kale ay ku deysadaan ay naqato maamul fiican saasan aan u rajaynaynaa insha Allah wallahi waxaan soo dhaweeyna maadaama yani midnimada Soomaali ay ku jirto in Soomaali win hal la naqdo laakiin hadii loo ruway waxaan rajaynaynaa in gudoomiyahan cusub oo gudoomiyaha baarlamaanka in oo yani Soomaali win isu keeno oo dalkiisii dadkiisu wax u qabto in mukulada daarmiilay qaybaha bulshada inay soo dhaweeyaan ay la shaqeeyaan haa wal dardaarmaa inay soo dhaweeyaan hal mar gacan wada jir bax ku weynaan la yiri in midnimada Soomaali inay muhiim tahay haa waa muhiim waa kaas aadan soo dhaweeyna waxaan u soo jeedinaa gudoomiyaha cusub ummada dooratay in si cadaalad ah ugu hoggaamiyo oo macnaa oo qaab darro iyo qalqalo uuna gelin aadan weyn waa ku guubaabinaynaa hadii uu awoodo haddii awoodi waayana gobolka laga soo doortay inuu horumar gaarsiiyo oo si cadaalad ah uu u shaqeeyo ayaan ku guubaabinayaa hadii uu awoodana Soomaali weyn oo dhan uu isu raadiyo oo si cadaalad ah uu shaqeeyo sidoo kale waxa ay shacabka ay u rajeeyeen maamulka Puntland in guul iyo horumar iyo nabad ay ku gaaraan doorashada madaxweynenimo ee la filayo inay ka dhacdo dhawaan Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Black Somali Channel magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Farole ayaa maanta waxa uu xariga ka jiray xarunta xafiisyada iyo socdaalka ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe Samir Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Garoowe dhismaha xarunta socdaalka iyo xafiisyada garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe oo soconaya muddo hal sano ah ayaa waxa afritaankiisa kala qayb galay madaxweynaha Puntland xubno ka tirsan golihiisa wasiirada gudoomiyaha garoonka iyo shaqaalaha kala duwan ee ka hawlgala gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe mareeyaha garoonka Garoowe Cabdirashiid Maxamed Cali oo ugu horeyntii halkaasii ka hadlay ayaa tilmaamay inay ku xigi doonaan dhismahan goobti ay ka soo degi lahaayeen diyaaraduhu oo laga dhigi doono buu yiri mid laami ah wuxuu ka mid yahay horqab qabadka garoomada Puntland ayuu ka mid yahay mar dhowna waxa bilaabanaya hadii Ilaahay idmo garoonka runweegiisa ayaa bilaabanaya oo laamiga haddana waxa lagu gudi jira oo kale inuu dhalmaystiro wixii ka dhimana garoomada kale oo dhan wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Xuseen Xasan Cabdi ayaa isna dhinaciisa sheegay in garoonkani uu ka mid yahay garoomada Puntland ee hadheer sida tooska u shaqeeya waxaana uu intaasii ku daray oo uu codsaday in maamulka hadda jira hadii uu soo noqdo iyo hadii uu mid kale yimaadaba halkaasi laga sii wado shaqada ka dhiman garoonka diyaaradaha Garoowe garoomadu shaqeeya ee Garoowe iyo galgacayo iyo boosaaso waa saddexda waaweyn garoomo badan bay wasaaraddu leedahay tribunalkan daawadana waa aragtaan garoonka tribunal hore oo tambareeri oo aada u wanaagsan buu lahaa hadda kan cusub ayaa looga soo guuray waxaan codsan lahaa haddii uu dowladdan ku guulaysato doorashada cusub inay halkii ka sii wadaan wixii ka dhiman kuwa haddii cid kale ishona waxaan ku talin lahaa marka laba culus bedela wax kasaba aadeen soomaalidu waxay moodaa inay culoobe wixii kuwii hore hayeen halkii bay faraha kaga qaadeen wax kale iska bilowda waxaan codsan lahaa inay ka sii wadaan halkii dowladdu wax dhigtay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole oo xariga ka jaray xarunta terminaalka garoonka diyaaradaha Garoowe ayaa tilmaamay in ay tahay xaruntii labaad ee maamulkiisa uu xariga ka jaro intii uu jiray waxaana uu intaasi raaciyay oo uu ku tilmaamay in ay tahay mid nasiib darro ah in dowladihii soo maray Soomaaliya aysan ka hirgelin wax garoon diyaaradeed ah deegaanada Puntland xaruntan waa xaruntii labaad oo aan furo intaan maamulka joognay tan boosta waxa la furay 2010kii koyo labaatankii Oktoobar 2010kii iyadoo ay hore u bilaabeen dawladdii hore maamulkii hore aniga naga horeeyay
لكن أنا وأنا دميستي راي وأنا دميستي راي وحي اللغة بحناية ودني وحي اسمي قبية كهاية وحي كالبا تانكو تلقل كيدو وحا إني فرانتو بيشي ستمبر آخر كيدي تيو دعوة كدعي حاجة فرسامدة كمباني كدي ساي كرون كان إيو كمبو السود بوحا وصوص وعضا مشاريع دي لامي قلقو ساري لها وحي كمي تاي مشاريع دا سياسة الدولة دا حاجة هورو مرين تاكا وياشا لغالها بي كمي تاي كرون مدى ودل كان بلان أي هاي ميلاها أي dowladii hore ka hagradeen aad bay nasiib darro u tahay dal inta leeg oo Soomaaliya dhulkeeda masaxay daloolka ah inuu san hal aeroboor iyo hal terminal ayan dowladii suudanka sanadalka tilay uga tagin Samir Cabdiraxmaan Cabdulle Somali Channel wasaaradda kalluumeysiga ee Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadashay xisadda ka taagan khilaafka xarunta kalluunka ee magaalada Barbara وريا سومالي شنو محمد فارح عام هذا أي وركن كسر دري مجال هذا هرجيسه وسارد كلوميسجا هي خيرات كبدة سومالي لأن أي كهذا الشيء حيث الدوان كدلتهي حرونتا كلوميسجا هي مجال هذا بربرة هي نكفش وسيد الله شجعي حكومة دكورج سي شركة جناسي وجار لولي هي وحنا عرنتني كذا الشيء مظهرات ضاب وحمركي ورئيسه فاهم كبحيي وسيرك وسارد كلوميسجا سومالي لأن علي فارح جامع علي بوريد يسيدو كلا قاسمها قودة وسارد كلوميسيقى يخيرات كبدة سومالي لان محمد علمي آدن إلك عساب إيوغو شاقين حرون تاسي أي حكومة دكوري تسي قانع ساتو موادنين أو رير سومالي لانا كواسي أو كريستي حرون تاسي هساها تيان لغي يبين وان نتفش ورطو نتفش دولي دالي وانا حرون كميدة حرومها كلوميسيقى دالك وأنا حرون إمك تدبدي السنة ودم بيسي إسكفر ديو كل بتشينجت دبيشو كقادسيو أن أردي نول هين ماير كوا تشينجت باقودة تشينجت هلا سارسي عن قلب كوستي على بحو قارين هم ماريها إنه كعد سنة نيج مركا لبشر كذوت أو بتقانا إنه ودنيا أي إنه يميت لبشر كذوت مدو حمد حكا بتلال لا حكا مدو حسودان محموس دان أحمد شيخ إن إبراهيم ديو ويرنو كحجين شركة كلنا وحل على يونايتد فيشن ونن عبدالله موسى اللي رايو رهير سعودية أما عبدالله الكويت اللي يقام با له وما ذحكا لبدا شركة ذوض با متقانا أن ميش أنه سارد هان كريني إن أرهن تاسي مركا إن وحي شرطة إن شركة دا الحرب اللي رايو للدونون إيه الحرب هو نمو الموادنين رهير سومال لانا حاقو لكري سنكرا دولود سينكرتو لكن سبب تليسو سوقي شيء أنه إن labada shirkadooda qolada aan meeshiba kugu jirin ee magacooda ma aan walba suuq loo marinay miidiyaha arintaasii waan ku xunahay waan ku xalsiineyna waxa sidoo kale uu wasiirku si kooban uga hadlay wixii uu qabsomay sanadii tagay ee 2013 ka iyo waxyaabaha uu qorsheysan wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda ee Soomaaliland sanadani bilatay ee 2014 ka waxaan u koorgalay xaaladaha kalluunka oo dadka kalluumeysatada iyo sida looga shaqeysan karo iyo caqabadaha hortaagan iyo sida wax looga qaban karo socodkayaga muhiimadiisa weyn waxay ahayd markii aan soo ururino xogta wadanka maarada taala oo aan tuulo walba iyo degan walba iyo degmo walba xeebta ku taala istaagno waxa noo soo baxaysa maxaa laga qaban karaa maxay ay u qabsan karaan maxaa la qaban kartaan waxaan ogaanay in dadka deegaamada jooga badankood ay yeen shaqada kalluun ku hawlanaynba oo ay xoolo iska dhaqdaan kuwa caw iska falagsada iyo qalabna ay yeen bahaysan intooda badan runtii tayab badan baa badan ka jira wadadkeenu badda inta aan leeg ma dareensana marar badan waanu sheegnay in aan badan laga faa'iideysan waxaanu markaa diyaarinay maalinta socodka yagaana geynay qalabaan geynay bal bilow ah oo qofka markaan waxba haysan oo xeebta jooga siduu isagu wuxuu ku shaqo bilaabo oo shabagiisii iyo witirkiisii iyo waxyaabuhu kalluunka la soo bixi lahaa horta waanu geynay maxamed faarax oo maada Soomaali Channel agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta qaranka iyo barasaabka gobolka Gibeley ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen gudoomiyasha deegaanada hoos yimaada gobolka Gibeley iyo waliba isu deewayaasha kala duwan ee gobolkaasi faahfaahinta warkaasina waxa ay noo hayaa wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Ahmed Hayaan ilka cas
أجاسمها جودة واحدة قرشين تقارن كسومالي لا يبرز سابق قبل كجبي لا يوسف إبراهيم جدي أيامات كل الله شيء قدومياش الدقمين كهوسي ما دا قبل كجبي لي يوسف دواش وسردها قبل كاسي جبي لي وحنا وجهرينها كاسي كهالله أجاسمها جودة وسرد قرشين تقارن كسومالي لان وحنا كورمي وشدة كل كاني وحصوها لسد حسن ويا وعفريتهم إلى اللي حتما لما هذا الجبل ذي حلوس وسمي قرشه قرنك أبو حلوس وسمي قرش الجبل أو قصة ليسن لابد كوني أفرج تبانك إلا لابد كوني إليه تبانك قصة ليسن أيها لوسمي ليه الجبل هو رأي لوسمي الجبل كان جبل يروح لوسمي هذا حد أدوني إن لوسمي يروحوي وحكين صري ضد كان رجع ولا ياك صري الجبل هو برا وقصة ليسن إن هذا يقولي مدن صوت أروح حوي عند قالها حوشن لوقف لنا يو وحبيحي dowladda hoose ee degmada gabeel ayaa bixisay waxa weeyaan gobol kasta oo dhaqaalihi iyo awoodi loo helana waa loo sameeynaa maaha kaliya gabeel gobol kasta oo sameeyna hawshani waa hawl gobolada ka soo dhamaatay lixdi gobol ee hore aanu garanayno ka soo dhamaatay gabeel baa ku tadaa gabeel waxay noqotay 6 plus 1 walaa amanka ayaa 5 plus 1 la yiraahdo marka waa lixdi gobol iyo gabeel sidaa darteed waxa weeye waan soo dhameeynaa shantii lixdii gobol kale ee qorshihii horumarinta ee gobolka gobolada maanta waxaan u soconaa qorshihii gobolka gabeelayna sameeynaa ee saddexda soo sanadood ee soo socda bara saabka gobolka gabeel Yuusuf Ibraahim Geedi iyo maayirka magaalada gabeel Shucayb Maxamed Muuse oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa aad u qiimale gobolka gabeel oo gool soo hoytay oo ah لا أول جراب اللي هو كسر اللي إحنا قول إسمال لا الآخرة ما تروح بسوق ولا يقول كبيري أو أن عدم هو استجين وشياش الصوت يعني هو مارينتا عشان تسمعه صوص أنا وبربر فيسا إسكوبو شيء أما صوص عري إنه كم تقوى لحد قول runtii sa qiyaasay oo markii koowaad ee kulan noocan oo kala la isugu yimaado laga wada hadlayo qorshaha horumarinta gobolka oo wasaaradda qorsheynta ay hormuud u tahay waa arrin taariikhi ah weey waa arrin aan soo dhaweynayo waa arrin aan ku faraxsanahay oo aan leenahay waa guul maanta gobolku uu gaaray weey waxaan aad loo saluugi jiray ama inta faraxa badan la isku qabsan jiray xagga saamiga ama saamiga qaybsiga sida loo wadaagay waxa la oran jiray lixda gobol iyo gabeelay oo marka deesaamigeeda iyo hawlaheeda lahayd in dhexdii hayd wax mooda in wax uga la isku yeelay dhexda darayo wuxuu aha in ay qariyeen gobolay yaryar runtii de ka dambeeyay ama Cabdirasaaq Axmed ayaa lilka case Somali Channel gabeelay agaasimaha wasaaradda biyaha ee Soomaaliland ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay waddo 9 kilometira oo u dhaxaysa deegaanka Buuhodle iyo Wadaamagoy wariyaha Soomaali Channel Maslax Saleeban side ayaa warkan inoo soo diray waxa maanta deegaanka Wadaamagoy oo ka tirsan degmooyinka waaweyn ee gobolka Sare lagu soo dhaweeyay wagaasimaha wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland soo dhaweynta agaasimaha iyo waftigiisa ayaa waxa ka qayb qaatay maamulka gobolka kan degmada Caynaba xilibana ka tirsan xilibanada golaha deegaanka degmada Caynaba waayeerkii waxgaradka iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi Wadaamagoy soo dhaweynta agaasimaha kadib ayaa waxa wagaasimahan u dhagax dhigay waddo 9 kilometir oo isku xulay deegaanka Wadaamagoy iyo Buuhodle waxana munaasabad ballaaran oo loo qabtay dhagax dhigga waddada ugu horeentii wada furay xogayaha dawladda hoose degmada Caynaba ma aha daadihiyaha barnaamij waxaanu sharaxay ujeedada socdaalka agaasimaha wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland barasaab ku xigeenka koobaad ee gobolka Sare ahna ku simaha gudoomiyaha gobolka Ibraahim Jaamac Maxamed gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynaba ahna duqa degmada Caynaba Faisal Axmed Jaamac iyo waliba xubno ka tirsan guddidiisa abaa bulshay qorshaha lagu hirgelinayo wadada dheer ee isku xidha deegaanka Wadaamagoy iyo magaalada Buuhodle ayaa waxay dhamaantood booga mahadceliyay agaasimaha biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftiga hoggaaminayay socdaalka ay ku yimaadeen deegaanka Wadaamagoy inay kala soo qayb galaan munaasabadda lagu talagalay dhagax dhig wadada 9 kilometir ee isku xireysa xarunta gobolka Caynaba Buuhodle iyo deegaanka Wadaamagoy oo ka tirsan deegaamada waaweyn ee gobolka Saraar halkan maanta idinku dhagax dhig oo ugu wanqalayna horumarka maanta u diyaar garowdeen inaa ka qabataan
ودادا بو هو ليه اسكوخدا غوبل كسرار لبدا غوبل اسكوخريسا وا تيران دب بدن با نغو هيس انا غنا انو اوغين حديا تيران ما تا ديار بانونا حكومتنا وا برينا ايدانا وا برينا انا غو سي وان اوتشنينن ودادا سمينو وا اوديار غرودين الله الرحمن الرحيم ان هلكان وحانو دغخ دغناي ودادا اسكوخدا بو هو ليه يا غوبل كسرار een bal iyo durayna qodob reebo hoole aanu nahay gobolka saraar anagu xaqan aanu kasoo dhagax dhignay wadada nabad gelyadeeda iyo sameynteeda ee marka hore wadadan ee sida ay odayaashii iga horeeyay ama xogayuhu uu sheegay waxa weeyaan wadadan wada aad iyo aad u muhiim ah weeye oo muhiim ah ee gobolada saraar iyo gobolka Togdheer ismaha wasaaradda biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaguna halka la kooban ka soo jeediyay ayaa si weyn ugu mahadceliyay dadka deegaanka Wadamago oo iyagu isku hawlay hirgelinta iyo bilowga wadadan isagoo sidoo kale ugu baaqay xoolo dhaqatada deegaamada wadadan imaraysoo iyo waliba qurbo joogta u dhalatay deegaamada Buuxoole iyo Wadamago in ay ka qayb qaataan dhamaystirka wadadani sidoo kale ballan qaaday in xukuumad ahaan qaan weyn ka geysanayaan isla markaana sheegay in wadadan ka mid tahay wadooyinka ay halganka dheer ugu jirto xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo garwadeeka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo agaasimaha wasaaradda biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland intii qudbadiisa ku guda jiray waxa uu bilahi goobtaasi ku sugnaa uga marakacay inuu wakiil ka yahay wasiirka wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland madaxa barnaamijka horumarinta wadooyinka isagoo sheegay inuu wasiirku markii hore ku talagalkiisu ahaa inuu ka soo qayb galo munaasabadda lagu dhigax dhigayay furitaanka wadada dheer ee isku xidha magaalada Wadamago iyo waliba Buuxoole balse hawlo shaqo dartood uu u baaqday si kastaba ha ahaatee wadadan ayaa wax weyn ka tari doonta isu socodka dadka iyo gaadiidka deegaamada gobolka Cayn iyo Saraar iyo waliba sidoo kale gobolka Togdheer si weyn ugu dirsadeen qaybaha kala duwan ee bulshadaasi maslax salaamaysiida Koronto Somali Channel Aynabo gudoomiye ku xigeenka maamulka degmada Doolo ayaa dib ugu soo laabtay magaaladaasi kadib markii uu safar ku tagay magaalada Muqdisho oo uu dhaqaale ugu raadinayay dhismaha garoonka diyaaradaha ee deegaanka Doolo wariyaha Somali Channel Maxamed Qani Xuseen Kuusow ayaa warkan ka soo diray magaalada Doolo aadan barra cali gudoomiye ku xigeenka degmada Doolo Soomaaliya oo muddo safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho caasimadda waddanka Soomaaliya horka cayeena wufdi balaaran oo dawladda federaalka Soomaaliya kala soo hadlayay arrimaha horumarinta degmada oo ugu horeysa garoonka degmada sidii dhaqaale loogu heli lahaa ayaa maanta degmada dib ugu soo laabtay wufdiga ayaa markii uu ka soo deeyay garoonka nigeed degmada Doolo Soomaaliya waxaa loo soo galbiyay gudaha degmada halkaas oo bulshada qaarkeed ay ku soo dhaweeyeen gudoomiye ku xigeenka degmada Doolo Soomaaliya aadan barra cali idigaan caalamiga ee Soomaali Channel ayuu uga waramay gudoomiyaha markii uu ku soo degay xarunta maamulka degmada waxaadii uga soo qabsamay safarkii uu ku tagay magaalada Muqdisho ee ku saabsanaa dhinaca dhismaha garoonka weyn ee degmada Doolo Soomaaliya salaam iyo tabaxda saxafadda Soomaaliya salaam baxdigeedna waxa ka baxay meeshan ee 19kii bishii 19aad haddana waxaan socdaa 4kii bishii sanadka cusub hoos sanadka ee meeshan waxaan ka baxnay waxa la kulanay madaxweynaha dawladda kubadda waxaan kala xajoonay gobolka Gedo horumarintiisa inay san lahayn jidad ceel caafimaad waxbarasho garoonna manina lahayn wada xaajood dabadeed waxaan ku heshiinay inoo dhisaa garoonka Doolo annagoo ka gaarsiinay degmada Doolo inay u soo fartay madaxweynaha Fartin ilaa ay maga gaarsiiyay madaxweynaha Soomaaliya inoo dhisaa garoonka noona fura kuna martiqaadna salaantina wanaag gudoomay waxaan isku afgaranay muddo dood badan dibadeed iyo garoonka Doolo noo dhistay oo noo ballan qaaday sidaas darteed maadaama laga maan wey degmada dib u soo laabtay wax badan waa noo qarsoomeyna waxaan soo rarnay cagafyaa iyo iskarabayaal iyo baldoosla lagu dhisaya garoonka gudoomiye ku-xigeenka degmada Doolo Soomaaliya aadan barre cali ayaa sidoo kale waxa uu sharaxaad ka bixiyey rajada uu ka qabo in garoonka weyn ee degmada oo xilligan hawlada ballaarina lagu wado uu hergelo sida ay ugu talagaleen waxaana uu sheegay in rajada ay qabaan ay tahay mid aad u weyn isla markaasina gacan ballaarnay ka haysaan dawladda federaalka ee Soomaaliya arrintaas aad bay noogu rajo weyn tahay madaxweynaha Xasan Sheekh dawladda federaalka iyo annaga waan ka wada hadalnay
سوياك سنبول نسدوي رجنا وحن كلينا هاي إن وسنت كان نقدر سنت كي حتى لقى هذه هاي دولة ولا دولة. قدامك حين كدق مذا أيها سدوا كلا غبا على شعب خود قن جبل كجدو إن حلقة وحي كدم بياو يستجان خمرين تدقان دودا أصقوا شقين برشة تدقان كل غبا هاي هاي إن بتجليد على ليان. دولة وحن قرسينيا. الدين كربان بوجاري. جبل كجدنا وحري مقدوب دودان كتشرو. حرام. كعد سنين قال سينيا إن لبسا قرون ماذا شددك عافماتك وحبر الشدة قرون إن لغشق يا قول محمد غاني حسين كوسو تيتي عالمي جاي سمالي شانل دقمة دولة سمالية قدومية حسبك عدالة يهرو مركا أيا وحا او كل واقعي إنو كتن سوري مشارح نمدي سيحلك مدح تنمدا اي دولتك وبلدك برتلان إساقو دين عكالان اوهن بليي قدومية عصوبة بارمان كا اللو دورتي سعيد حسن شري وريا سومالي شانا لي مقالدة نيروبي عبدالقادر علي حسين كرنتو أيا وركن هلكا كسو دري قدومية حسبك عدالة يهرو مركا دكتر علي عداوي وكم اذا امر الشحين توتاقن qabashada xilka madaxtinimada Puntland oo shir jiraayad ku qabtay magaalada Nairobi ayaa waxa uu goreen soo dhaweeyay doorashooyinka baarlamaanka Puntland isagoona u hambalyeeyay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Saciid Xasan Shire maanta halkan waxaan horta markaa ugu horeeyaa press release kan u soo gudbinaya in halkan maanta aan horta ugu hambalyeynayo doorashada maanta ka dhacday Puntland oo ay doorteen mudane Saciid Xasan Shire oo reer baarlamaanka cusub 50 sano soo socota horta hambalyo diiran oo ballaaran baan uga soo gudbinaya halkan midda labaad waxaan rabaa inaan aad ugu mahadiyo xildhibaanada sidee u doorteen doorashada maanta dhacday Dr. Ali Cadaawo ayaa sidoo kale shirkiisa jiraayay waxa uu ku shaaciyay inuu ka talaajulay isla markaana uu iska cadilay murashaxnimadiisa ku aadan qabashada xilka madaxtinimada Puntland isagoona baaqay kala duwan u diray xildhibaanada murashaxiinta iyo shacabka Puntland aad waxaan rabaa halkan inaan igu soo gudbiyo in aan maanta ka tanaasulay tartankii aan ugu jiray madaxtinimada Puntland markaan arkay doorashada sidii u socoto iyo intay qoto dheeraan karto waxaan garowsaday in musharaxiintu ay u baahan yihiin hal nin in ay taageeraan halkan waxaan aad uga jeclaan lahaa in laga shaqeeyo sidii aanu u keenin lahayn qof cusub oo aanu ku aamini karno Puntland qofkaas shuruudaha ugu muhiimsan horta waxa weeye inuu nin ehli diin yahay inuu Ilaahay ka baqo in maamul wanaag uu keenin karo in uusan ahayn nin aan horey wax ugu dhiibanay ama horey u soo fashilmay oo gaamiyaasha hore aan ahayn halkan warka waxaan oran lahaa xildhibaanadu inay u heelshaan xaqqa tan labaad marka inay u heelshaan isbeddel tan saddexaad inay u heelshaan maamul wanaag saddexdaas waxyaalood bay Puntland horumar ku gaari kareysaa anoon halkan aad ugu sii dheeraan waxaan kaloo jeclaan lahaa in dowladda Puntland ay xishmayso doorashada soo socota sidii xaq iyo xorta ay u dhici doonto ugu dambeyn waxaan ka codsan lahaa ummadda Puntland degan in ay 50 sano oo soo socota ummadda hoggaankeeda ka codsato in la hirgeliyo xisbiyada ballaaran oo doorasho loo dareeri karo oo qaabkan maanta wax loo doortay maahan qaab kale wax loo dooran karo Abdulqadir Cali Xuseen Koronto Somali Channel magaalada Nairobi bulshada ku dhaqan magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan waxa ay u istaageen dhismaha wado 5 kilometir ah oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka ee ku dhaqan magaalada Baladweyne wariyaha Somali Channel Cismaan Aadan Arays ayaa warkan ka soo diray magaalada Baladweyne dhismaha wadadani jayga ayaa waxay tahay mid ay soo abaabuleen guddiga xaafadda taasoo ay ugu talagaleen inay markaasi looga baxo dhibaatada wadala aanay haysataa deegaankaasi
وقدق علماء الدين كالدقان كاسايا كور بحيي أجر كي حسنات كويلة يقف كقب قاطع لسمها مسجد أما وضوء أي استعمالان بلشدا وحو نيود أيولية مركز نيود أدوح الرباء إنا كدكتو نيو خالص أطلب بحضو وعمر كاصدر إلهي أطلب بحضو بركا وإنما لكوني ما نيوه قفو البحولية وحو نيود وحو نيود مركز نيود أدوح الرباء إنا نظيفة أتكدكتو وعمر كاس إلهي إنا يعني أجر كاشو وبريت أدكو قدبتو إلهي وقاعدة وحدية قفكو وحين نقول إذا عملك أو هدي له كوجي دين صدق هذا وجاري ذا هو حقيقي هدي وضرة أصعب حقدر شطه بس أجد إياه عايش الله قضاء إياه ودوي كالإسوء وعمل أو هدي له كوجي دين جاري هو مركز صدق جاري يكون غير إن شاء الله تعالى قفوا له ومركز كفى إذا سوء وضري وفرنتا يوم بلاون ما أنت إن شاء الله تعالى قفوا قف كست وحير يوحون وحو كل يكون حقدر شطه صدق كلمة كم ذا قد قاعد حفظ ساي كور بحيي أهميدا كتم بيسا لسمها وضداني اي غاريسا إلا عشان كيلومتر كشيغا إلا قبل كهيران دقمدا بلدوين كارهان حافظة هلا وضدا كبحضو المقالدة وآدو مجبالي المانتا عن حرقة كجرر اسمه دي أنقو أه قد دي حافظة هلا تدوينها حافظة أما قبل كوحانو كوع يقلينا قف كسو إسلاما وحو كقالة كرأينا وكقاطو قف كسو إسلاما وددا عننا مالي ددوينا هالي قبل كالي دقبا دالي حافظ دالي سيدا سدفتت وحانو كوع يقلينا هوينكا أروكا دلاليرادا هو يوينكا عيالكا إسكولكا كوم العامدة قرانكا ومركي يقول يسيب بلشادة كودا كان مقالة بلدوين يو استاغان لسمها ودوين بربورسان سيدو كالعالكا سواحكا اللي قاركا ترسانا قويان انتا يغان اقو باقي ان عدو الباقي قاعكا قيست مركا وحالان عدو لي بكا قيب قادة تيوي ماسان تهي وداس وي فرون تهي وعلا فري وي سعطا اسمه هذي عدي او ودوين اقو حبو درسطو وين اقو درسطا وانا مدد واشن كيلومتر وايا او اسكو معنا مارتي او درع وانا حاسلين هاي تدكي بابورتي ايو حمين كي مكي روكا دا بنانك كوبري جرتي انا يقولي سو هين دوانا ان شاء الله تعالى توالين مو هادي ايقا اي اسحل قامان او حقدر صدام تدكي بابورتي له او قبل كدقن او ودد شبيل او بابورتي او بحضو انا ايو حقدر صدام او واجبة عدي او حقدر سنين إن الميسي عروتي سوق ليه دارا يا أيام ماشي كعاد أهرن وده عجيب مركو علينا وضيف فرنت هاي عادي عاد وعوي سايق والاستقلال قامي تغيرتي أوياش اسمنا هذا العريس تي في عالمي قصوا مالي شانل بلدوين هشيس نبديد أو لباب بيلود أو ود الدقا قبل كم دقا أي كجارين مجال دك قال كعيو أي هل كاس اللي قصوا أفجري يدو لباب داسي بيلود أي هري سجدت لين dad ka tirsan labada beelood wariyaha Soomaali Channel uga soo waramay magaalada Galkacyo Maxamed Hussein Xirsi ayaa warkan halka ay nooga soo diray heshiis nabadeed ay wada gaareen laba beelood oo walaalaha wada dega gobolka Midug ayaa waxa ka dhacay magaalada Galkacyo xarunta gobolka Midug waxaana heshiiskan labada beelood oo muddo badan soo socday wajigiisa koowaad ka dhacay deegaanka Xira Jaale oo ay wada degaan labada beelood waxaana heshiiskan oo ku saleysan dad ay iska dilan labada beelood ee walaalaha heshiisintooda gacan ka geystay Islaam Bashir Islaam Cabdulle oo kaashanay hay'adda Horn of Africa Center for Peace iyo maamulka gobolka Midug guddiga loo xilsaaray inay dhameeyaan arrinta ka dhacday labada beelood iyo nabadoonada labada beelood ayaa si wada jir ah u shaaciyay heshiiska labada beelood ay gaareen waxaan halkan ka baahaynaa ama idin soo gudbinaynaa heshiiskii aanu garti aan u galay labada reer oo walaalaha ah oo dhibaatooyin kala gaadhay ragga islaantiisii ninkii ugu dambeeyay waxaanu ka gaaray ninka dhintay oo hadda ninkii u dambeeyay ahaa mag muqallada in laga bixiyo sida sharciyada islaamku magtu u qabto in mag laga bixiyo waxaan kaloo go'aan ku gaaray laba nin oo walaalaha oo dib laga simay sharciyada islaamku waxa ay hadalku xukuntay in hadalku loo daayo waxa ay sharciyadu ka soo qaaday inay leeyihiin xaq u leeyihiin in loo simo sinnigii shariicada lagu siiyo halkan shirkan nabadaynta uu soo agaasimay Islaam Bashir Islaam Cabdulle
iyo Suldaan Cabdisalaam ee gudiga sharafta leh oo loo xil saaray arrimahan xirasha la ka dhacay labada qoys ka dhacay ee reer Warfa iyo reer Cali odayaashii wax garadka ahaa oo beeshu waxay ku heshiiyeen inay qaataan wixii heshiis oo halkaas ka soo baxa oo dadku daneynayo dan ugu jiro halkaan waxaan ka salaamayaa hay'adda jamcadda afrika odayaasha guddiga noo ahaa khilaafkii ku kala dhacay reer Fulbeer iyo xero jaalle heshiiskooda ku jiray iyo hay-adda geeska afrika dhammaantood waa salaamaynaa waxaan ku salaamaynaa salaanta 14,000 kadib markii arrintaas ay wax badan furfuratay oo dib laysugu noqnoqday oo ilaahay raalli ha ka noqday jamcadda afrika iyo odayaasha gobolka mudug nabadoonnada iyo samadoonnada iyo isimada iyo ilaa islaamku arrintaas ay guntiga dhiisha isaga dhigeen waxaa noo soo dhowaatay inaan heshiis aanu isla qaadanay shaba allah hore muugteena allah dha kii waalidkeena allah dha salada abshirteeda allah ina siiy arxarteeda allah ina ka du ilaahay ciidankiis dalka dal nabdeeda allah ina war dal naxmadeeda allah ina ka dhu ilaahay ciidankiis jarna fardowse bayn rabbigay ka barin sidoo kale gudoomiyaha gobolka mudug maxamed yuusuf jaamac ayaa u mahadceliyey islaam bashiir iyo suldaan cabdisalaan iyo hay-adda horn of africa center for peace dhammaystirka khilaafka muddada dheer u dhexeeya labadan beelood sala allahu calaa nabiyina maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin guddiga dhexdhexaadinta ahaa iyo labada beelood ee walaalha ahaayo arrintu dhex ka dhex dhacday isimada iyo guurtidii goobjoogka ahaa iyo isimadii gogosha dhigay islaan bashiir islaan cabdulle iyo suldaan cabdisalaan oo iyo hay-adda geeska afrika ee xarunta nabadda dhammaantiin waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maxamed xuseen xirsi telefishanka caalamiga somali channel galkacyo wararka naga soo gaaraya magaalada ceergaabo ee gobolka sanagna waxay sheegayaan in arday wax ka baratay mid ka mid a iskuullada ku yaalla magaalada ceergaabo la guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan sida uu ku soo warramayo wariyaha somali jan uga soo warramay magaalada ceergaabo yuusuf cabdi xasan oo halkaasi warbixintan inooga soo diray xafladdana shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay dacfadii labaad ee ka qalinjibisa dugsiga erigafo kolleje ee magaalada ceerigaabo oo lagu qabtay hoolka shirarka ee mahuraan munaasibaddan oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada hay-adaha cadaaladda ururada haweenka waalidiinta ardayda wax ka barata erigafo kolleje iyo marti sharaf kale waxaa ugu horrayntii faahfaahin dheer ka bixiyey qiimaha waxbarashada iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada guddoomiyaha guddida sigan xasan cabdi shiree ee macadka erigaafo college waxaanu leeyahay hambalyo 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 aqoontu oo waxa bini aadamka u ah halka ay ka tamariyaan qofka bini aadamku haddaanu lahayn aqoon noocay duntaba ha ahaatee waxba kama duwana qofka xoolaha bini aadamka ilaahay ka karaameeyey aqoontu ma aha oo keliya talaga barto iskuullada waxaa isaguna dhinaciisa ka warbixiyey dugsigan iyo kaalinta uu ugu jiro bulshada siciid axmed olol sidoo kale waxaan maanta u jeedaa qolyihii hay-adihii dowladdii ururadii dhammaan inay joogaan oo taadii aad u baahan tahay dad skiiliskaale ee dhinaca ingiliishka iyo dhinaca garanaysaa reportska iyo brofesorada haddii aad u baahan tahay erigaafo college baad keenaysaa ugu imanaysaa arday qualified skills kulad keenaysaa macalimiin professionalisa oo garanaya khibrad dheeraadana u leh waxa ay barayaan gabagabadii waxaa maamulka dugsigan iyo macalimiintaba ammaan u soo jeediyey xoghayaha dowladda hoose siciid cumar caabi islamarkaana ardaydan dhammaysatay halkaas guddoonsiiyey shahaadooyinkii waxbarasho hadalladiisina waxaa ka mid ahaa leeyahay halkaa ka sii wada oo yacni ha ka daalina waxbarashada hana ka caajisina sababtu maxay tahay waxay tahay innaga ayaa u baahan maanta waxaanaad baranaysaa haddaan ka sheekayno maamulka hadeerto gobolka oo kale sida haddeen la sheegayo baahiyahan aad barateen iyo cilmigan aad barateen waa midaan u baahan runtii degmadaa u baahan gobolkaa u baahan degmooyinka kalaa u baahan hay-adahan ayaa u baahan in dadka iyaga ay wax noo diyaariyaan oo ay wax noo bartaan
يوسف عبد حسن عبد تي في عالمي قا سومالي شانل مقالبة عيريكا مد كميدا قربة جوكتا سوماليات كسو جيدا الدقان كعين ولقو مقعابو سعيد عمر حسن ايا وحا او ديق اسبورتي قدون سيية غيبها اسبورتيغا اي ديقان كاسي عين وريا سومالي شانل علي دكجر ايا وركن كسو دري مقالدا بو هودلي هوتيل كوين ايه عبد القري بلانسي كويا لبوه لنا وحالقو قبطي حفلات اقب اسبورتي او دمايستران لوغو دونسيني قود هام بهذا اسبورتيغا قبل كعين قلب كاني اسبورتي اسيقو تشيلا دريس كاسبورتيغا كوبودو ايه ولبا قلب كلي ايه وحا اسبورتيغا قبل كعين وقود ده غي سعيد عمر حسن ديل وهوريو كمي ده هانشري عيارتو قبل كعين اثل مركا انا هانشري توابرها قبل كعين وحانا ورانا الكاسكاها اللي سعيد عمر حسن ديل وسوقفا فاين كبحي قلب كان اسبورتيغا قود ده غي اسبورتيغا قبل كعين ايه ولبا قار كمي ده اسبورتيغا قبل كعين بس كلي وحن كان كذي ما هين ده واحد وين وده وحسب سبورت جوين وده لكن خير لكن وحن سوى ديري كلين ده وحن هلاقي قديم إن شاء الله تعالى وحن سير الشين يهدي مستنسي وانا استنوا دعوة نسي وانا استوقف أنا نوحي كلام هدي على أنا كلا شقي أنا قي أنت تقدر تشوفتي فيديو تشوفتي إن شاء الله تعالى أساسا شيرين هدي عليه دل يا رب دنا ده يجوه رسي واحد قوتين ويشيرين كوه ده في شوقة يكو دي بده شوقة أنت بوا حن لا يهدم يا رب سبورت جيدو كوا مقر يدكم بعد السجيان، أنت هاي وحكة من درس يوم كوا أن يو كوابب لو تقدر تروح ويا ووح لو بهاي يجوا، إن لسنا جو الله سامشت سبورت كجبل يدل بلا سامشت صندوق أو حين مركورة يوح إلى هاي بمهلة وهل كان سوق كيري إن الهوش السوق اللي ما إنه مطلبات كوا عن مهلة مهلة علينا يا سعيد عمر حسن ديل وأه لأن يرد سبورت كجا قبل كا بتشوفت هاي oo maanta soo gaarsiye sportiga lixda kooxood ee saraayada ee Greece kan sidii waa kaaga mahadnaqayna hawsha aad sportiga u geysatay waxaan kala ku wargelinayaa dhamaan dadka deegaanka u dhashay inay yelaa ee furbajoogta inay yelaa sidaas leeg oo shaqeeyaan sportiga wixii ay soo gaarsin karaan ay soo gaarsiyaan waxaan la soo yahay Saciid Umar Xasan Deyl oo maanta inoo keenay فنانو آدو قاليا أو كوي أولمبيك لجاجا عياري جريا وحن آدي آدان فوقم هاد علينينا دادكا دالين جرابا دالكنا كتغي مركز دوفين حسوستي ولالوهد يبشودي آدي آد بغم حسنتي بغلكي وبغل وحانا چهالا هنا دالين جرابا سبورتيا وربها تشوي مودة قبل كعين هنا سيدا صوكلا يدل كودا أي وحد تران ودمي تينا سعيد عمر حسن ديل وكم إذا قرب تشوك قبل كان عين هورين وقم إذا هان شري بعض إسبورت جي بو هول لي أيات دبضة النادي سير إيه قبل كان عين وحاول رجع كوب لجو حصيو الله من حريستين محمود كيلع وحان لجو وضع إنترنت قبضة عقتة مال ما هسي عنده كسر عندنا كرون كوين إيه قبضة عقتة حبضة استاديوم فوتبول إيه كويا لا مقرضة بو هول لي وعلى عسنا نصف على دكتور وركة تلفيش كعلم جا إسمالي شانل مقرضة بو هول لي حرونتا قبل كعين warwixii caalamka naga soo gaaray oo daawadayaal idin kaga iimaanayay xarunta dhexe ee telefishinka Soomaali Channel waa naga intaa waxa idin soo gudbinaya anigu ah Xasan Sheekh Axmed Cade tan iyo kulanti dambe saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee telefishinka Soomaali Channel ku xiran waa naga intaa tan iyo kulanti dambe sida iyo nabadgelyo